todobaatan guuradii ka soo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliland noqotay dowlad madax bannaan oo leh dal iyo dowlad la aqoonsan yahay. Haddaba magaalada Barbar ee xarunta gobolka Saxda ayaa maanta looga dabaaldegay munaasabadda 18 May, waxaana ka soo qayb galay ururada bulshada, shaqaalaha dowladda, ardayda, ciidanka qaranka, waxaana ay socod dheer ku soo mareen wadada halbowlaha u ah magaalada Barbar iyagoo ku biirshubtay goobta loogu talagalay in loogu qudbadeeyo. Iyagoo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Soomaaliland Mudane Cabdulaahi Abokoor, maamulka heer goboleedkan degmada Barbar. Soomaaliland bashbashiyo barwaaqaha gaadho cadaweeda cagta hoostiisa nidi adawgeena cagta hoostiisa nidi soomaa. Allahu akbar, allahu akbar. Sanadkaa sanadkiisa Soomaaliland oo barwaaqa iyo Barbaroo New York weegso maaha. Insha allahu tacaala, walaalayaal, waad ogtihiin dalkan inta 27 sano isagoo aan ixtiraafaysan heerka uu soo maray iyo halka aynu maanta taagannahay oo ah in loogu xamdiyo, wax ilaahay loogu xamdiyo, taa waxa lagu gaadhay oo farxadda aydiin may aynu maanta u dabaaldegayno. Iyo markii koowaad ee dadweynaha reer Barbara aan munaasibad noocan oo kalaa kala soo qayb galo, intii ka dambeysay doorashadii, aad iyo aad baan reer Barbara sharaf iyo qadarin iyo bogaadin aan ugu hayaa. Aad iyo aad baan idiin soo hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaan. Marka hore waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii alxamdulilah mahadbay maanta noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay inaan nagala soo qayb galno 18 May oo ah maalin aad iyo aad ugu qiimo badan qaranimada Soomaaliland. Waa maalinta aynu la soo noqonay xorriyadeena. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Cabdi Jaamac Cali Qamaacir, wararka Badcast TV, Barbara.